وفدي هو قامينيه قدوميه هيئه مارينته مصيبوين كقرن كم محمود مع عبد الله يا مانت قاري مقالده بلد وين او كفت هيو بيغ شبله وزيري مسؤولين كله ايا كسو دوي وفدغان غرون كدياردها اوغاس خليف وحنا انتاسي كدب اي كلن لاقاتين مدحينا هير شبله علي قول له حسين قدي قربت كفتهادها واي كودا هادلين حالده عكرني كجرت بلد وين وفدغان كسود دولده الصومالية ايا او كور غلي حالده قيبه كميده حافظها مقالده بلد وين اي او كفت هيو بيغ شبله gudoomiyaha hay'adda maaraynta wasiirro maamulka degmada Baladweyn Saraakiil Ciidan ayaa socod ku maray boondada Nuur Xawaad iyo qayb ka mid ah xaafadaha Baladweyn oo ay biyo qaadeen iyo goobaha dadku ay u barakaceen gudiga gurmadka fatahaadaha ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulow Hussein maamulka degmada Baladweyn ayaa sheegay shacabka Baladweyn ay wajahayaan xaalad adag una baahan yihiin gurmad ballaaran dad badan oo magaalada ku go'doosanay jiro oo shalay iyo darad ee maamulka iyo golaha wasiiradaba ay gurmad u fidinayeen dooman macmil ah oo dadka ay sameeyeen oo fustooyin ka sameeystana dadka ku soo badbaadinayay ilaa haddii wax xanimina jiro oo raashin iyo wax walba u baahan intii la kari karay oo ganacsatada magaalada iyo raashinki badbaaday ba wixii badbaaday yar ayaan maxal ilaada geenay waxa u baahanahay horta marka koowaad in si degdeg ah aan ugu jawaabno baahidaas oo dadka meelaha ku xaniban aan gargaar u fidino oo soo saarno meelaha qaar doomankaas macmiilka ma gaaraan horta waxa u baahan gudoomiyaha in sida ugu dhaqsiyaha badan leh doomankan maxal ilaada ka sameysan bambeerada oo emergency loogu talagalay in noola amro meeshaan buundadan hadda aan taaganahay waa buundada isku xirta magaalada iyo eelaboorka oo marin muhiim u ah maxal ilaada isu socodka magaalada waxaa ka go'ay raashinkii waxaa ka go'ay maxal ilaada shidaalkii waxaan dareemaynaa maanta aan dhaxtaaganahay fatahaadi waxaan taaganahay buundada dusheeda aan taaganahay oo meeshii muliba ay arrinta ay ma ahayd laga galay biyaha meeshii laga galay baaxadda iyo saameynta fatahaada meelaha ay gaartayna waa aad ay u ballaaran yihiin raxiim maanta waxaan noo yimid gudoomiyaha hay'adda sadma maxamuud macalin iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenna kala dhaqaatiira iyo gargaar wado waxaan joognaa hadda buundada keliga Nuur Xawaad oo xaqiiqda ahayd meelaha ugu halista badan magaalada Baladweyn ay saameysay biyo baxda dhammaan guud ahaan magaalada way saameysay afarta xaafadood dadkana inta badan waxay u qaxeen hareeraha iyo bannaanka magaalada Baladweyne gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macal Cabdulle ayaa sheegay in kontantan gaadiid ah oo ay saaran yihiin deeq gargaar ay geyn doonaan magaalada Baladweyne si loogu qaybiyo dadka fatahaadu ay saameysay arkaa guddiga oo madaxweynuhu magacaabay oo ku simaa u tahay madan wasiir waxaan hadda indhahayna ku aragnaa magaalada Baladweyne inay bad naqad ma ahan webi laakiin ay bad isu beddeshay waxaan idinku yimid halkan inaan indhahayga idin kula arko idinla joogo idin kala shaqeeyo dadka ku go'doonsan idinla soo saaro hay'adda maaraynta masiibooyinku waa hay'ad qaran oo arrimaha masiibooyinka qaabilsan waxaan ku joognaa amarka madaxweynaha halkan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo amarka baraha ministerka waxaan u nimid halkan inaan wax idinla qabanno intay tabartayna tahay waad ogtihiin dabarta dowladda soomaaliya waxaan ku talagalnay inaan soo dirno oo maalmaha soo socdana soo gaarayo konton gaari oo dhulka soo mari doonto waxaa ilaahay mahadiisa inaan dhulkii la xoreeyey waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa dadka maamulka Hirshabeelle waxay iska xoreeyeen cadowgii ku kala xalimay diyaarad wax lagu keeno quud naqamayso saa darteeda konton baabuur ayaa ka soo bixi doonta magaalada Muqdisho oo soo gaari doonta halkan oo wado daawadii iyo raashinkii iyo dharkii waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo in aan hay'adaha iyo dadka ganacsatada waxaan la kulmay ganacsatada habeen hore oon arrintan ka wada hadalnay oo hoggaaminaya gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu soo bixi doonto convoygaas cid allay ciddii hiiraan ama Baladweyne ka naxayso ama Hirshabeelle qaasatan dhammaantood inay ku soo darsadaan cabdi sataar xaj cali shabelle tv